madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland kadib muddo asbuuc ah oo ku maqnaa shir ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay arrimo uu sheegay in looga hadlay shirkii Kismaayo oo ahaa doorashada 2020 ee Soomaaliya, arrimaha dastuurka, ammaanka, iyo sidii Al-Shabaab looga xorayn lahaa dalka ayuu sheegay. Madaxweynaha ayaana warbaahinta kula hadlay garoonka magaalada Garoowe ee Maxamed Cabshir Haamaan. Saad la socotaan waxaan ku maqnaa muddo usbuuc ka badmayeeraa 8 dari ah shirkii madasha qaranka oo aan isugu nimid magaalada ki 3-aad ee magaalada Kismaayo. Shirkaasoo diradda lagu saarayay dabcan geedi socodka dowladnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya ay isugu yimaad madaxweyneyaashu falaqayn dheer kabacdi qaadatay muddo dheer iyo wadahadal dabcan waxaa ka soo baxay communiqueegii ama warbixintii aad wada dhageysanteen dhammaantiin. Waxaan isleenahay saan ka sheegayba shirkii madasha ujeedada u dambeyso la leeyahay waxa weeye waddankani in la xoreeyo, la xasiliyo, dowladnimo Soomaaliyeed uu helo. Ajendayaashii dabcan diiradda lagu saaray waxay ahaayeen wixii hore loogu wada hadli jiray, doorashooyinka qaabkay noqon doonaan, hal cod iyo hal qof 2020 in la gaaro, qaab doorashada deegaan bay noqonaysaa ama doorasho kale noqonaysaa, arrimaha dastuurka wax ka qabyada ah, nabadgelyada waxa iska bedelay, iyo sida wax looga qaban karo shabaab oo runtii dhib weyn dalka ku haysa ama deegaankeena ha noqoto ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed ha noqoto. Arrimaha noocaas oo isleenahay waxay wax weyn ka yihiin masiirka dalka ayaa looga wada hadlayay. Waxaana ku soo dhammaaday si guul ah oo ku soo dhammaaday si nabad ah. Waxaana isleenahay qodobada soo baxay waxay ahaayeen kuwa muhiim u ah dalka iyo horumarkiisa iyo guul Soomaaliyeed ayaan isleeyahay. Dabcan dad su-aalo badan baa la isweydiiyey oo la leeyahay maxay arrintaas xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arrimihii ku xusnaa wartimurtiyeedka dabcan dowladdu mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaad baa la kala leeyahay, awood qaybsi baa jiro, awooduhu laftooda waa qaybsan yihiin sida dastuurka ku qoran oo sistemka federaalka aanu qaadanay. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu yiraahdo si uu tufaham amase isafgaran waa dhankaasi inuu yimaado waa dhici karta. Dac marka in laga wada hadlay u baahanta laga wada xaajoodo ugu dambeyntiina annagoo Soomaaliya oo mid oo meel wada jeedna aanu wajahno wixii dalka sida wax looga qaban lahaa iyo sida dalka loo horumarin lahaa. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.